حساب كحيان قدوم الكتب دراي ميليان تقدم مدى برعاية ما تسوي دجرة حالي قوة جراي حروح حول عصبائي يالدو تشركة دير القروب واللقى يرقلي قدوها مقالة برعاة مناسبة بلعبين الناس اللي يدافر كحرون تاسي ايا واحد اسوا قيب دلي مسلمين تهير قبل غير دقمو حل ما نكا ترسل بلاها ديگان كي يدق مدى برعاة مسلمين تشركة دير القروب علم أودي سلادين عقال وحقرد هوين مرتي شرف كان عصدت وحانا وغريبا مناسبة دا زيكا عضلي محمد حاجي عبدي هذا الحاجي يوسف وكل دا مسؤولية شركة دير القلوب ويبنا فافاهي قد هي حفيز كان عصوبة شركة دير القلوب كي جلسي قدها مقالة بروحي سويال كالتاريخ هذه شركة دا زي ولي بقنع سيقا ساسيقا شركة دايندا دير جروب واحد جناح سيجد وكلا بحاء هيك سبورت يعني مش سبورت يد إيو دمان حولها أو أيدوشيو سو دتشينتا دمان عنده الضروري جاهدا شركة دايندا دير جروب واحد دلك كديستي ورشدو محشر and real estate شيدال كي سو دتشيو دسميال جناسي oo ay ka bilowday dhamaan dalka oo ka kala sheekh Cali Warsan ee mujaajiray tayasha aan ka suuran iyo jawaan xubna ka mid ah iyo ku xigeenka rugta ganacsiga Maxamed Carab Hawd xildhibaan Waarig Yuusuf Cilmi BBD oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaga oo si wada jir ah u soo dhaweeyay gobolka Soomaaliland oo ah shirkad ballaaran haday tahay wax soo dejin aragtaan waxa kala ay dhiseen kaalinta halkaas marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa shirkadan waana la duceynaa inay u barakeeyo xoolaha waxa rajaynaa ganacsada kale gobolka ladatan ayno maanta halka kan joogna aad iyo aad baan u salaamayaa salaanka bacdi qure la culaya ay tahay la ilaada shirkadii ma keentay uun maasha Allah weyn maanta ruuxo qurada ma waa dalka iyo dunida oo dhan inta aynu garanayo ugu dambeeyay iguna waxa hadalka iska daba qaatay مايور كان مقالة غابور أستاذ عبد الرحمن مرادة برساب كحيانك قبل كتب محمد ديري حي ديبتر وحي نسي وده تشير وصول بميان دسماني كنا عمان شركة دير قروب اسمي ياشا ما عانا وكلا ايكي جلسي بدها مقالة غابور وحاني هذا اللي دي كم دها ما يعني سوما حلي وحي هاي جيرير كان لك قصو طلابي بي كم دها أبال وين بيدتك رسو مالي لانو حيان كيش بريزة oo jaban haaji abdi aw ayay noogu horeeyay ilaahay subxaanahu wa ta'ala ayaga shirkadan waxa uu leeyahay tii nafci bay lahayd umadu abaal weyn bay u haysaa umadu way la shaqeynaysaa xaqiiqatan waxaan leenahay shaqadeeda isma dhinto ilaahay waxaan ku baraynaa inay sideedu socoto aanay isdhimin markaad eegto bilaacda burco labada daarood aan u arko labadii indhood ee deerada eesegay waxa weeyaan deewa wax lagu faana way marka argo wax qabadka qaranka ay u sameeyay haajiga iyo nimaduba maanta bridge baa halka ka sameeyeen burco oo deer bridge ah oo rugniga koowaad ee bridge ka dhisay waxa haajiga ilaa uu dhacay inta noola waa wax aad loogu mahadnaqo inamaduna sidii oo kale ay imkara u wadaan anagu ka xukuumad ahaan waxaanu soo dhaweynaynaa bilicda weyn ee burco ku soo kordhiyeen waxaanu soo dhaweynaynaa waxqabadkii danta guud ay ka qayb qaateen waxaanu soo dhaweynaynaa danta guud inay dubna uga qayb qaataan si wixii Alla wixii dalooyay maadaa ay u baa filin jireen si kastaba ha ahaatee xafiiskan cusub ayaa noqon doona mid isku xiri doona xarumaha bariga ee shirkadda Deero Group kaas oo isugu jirta xafiisyada laga xukumi doono xoolaha ee dhoofisa shirkadda Deero iyo raashinka ay keento wadanaan Saciidiga Ananiyani tifishinka madaxa banaani Bulsha TV gudaha magaalada Burco